كلهم فعلا قول ذي لك أنا بعد أور كده هو ورتل كار لا ذي لندور كيسن كقول دون تان وي باك متها أول هاي كاسو ماليا هوس جيج ديريا ده السبب أول هاي كاسو ماليا حسن شيخ محمود يهرابتون ديري حاسي مدى يتوبيا إيرد السبب أول هاي كاسو شاليا ورتل لذو سكل الدهوي بلد كاكسماي إحرنتا دولد قبلت كاجبلين iya sheegi in u saarda sababa hausa seeda doona huwana an seeda doona sidda shirra o shal gaddiisan o kamid e. Midawga Afrika hurur gawalet ka igada iyo AAC o iyo liyin o ka walba bo u saaji yo doona moqafka Somalia ehliski bilawgi billi hora ito biya iye lagalli Somali lan. Taxara baadak Somalia dinan u sheego. دوان وحان سفر تتغيى هنجي يوفت انو قامنا يو وقال بعد سببا حارون تبليدو جا افريكا ماشا سبع شر ادي اد مهم وايا كجرة شركي شر ملاحات كي اورو تبليدو جا افريكا وكجرة ويسوع معنا يا ملاحدي وحقر عالكاس كجرة شر ايقاد اه او من عيال او سايد سايدلاند ميتين أنا وكجرا وأدس أبابا أدي أميرا وملاحظة إيجاد إيجوين وشير دونتو سيدا وقال الشر وحاكي جرا السيغانا إستافر كوميونيتي سوق أنا مالها بارق أفريكا أو أيضانا حوى الملاحظة إيجاد إيجوين وشير اسم بك شرار كاس وطن مهم أي سومالي ويهين وحان أتقينا أنا وشرار كاس أنا تقايب قلن إيو طبعا فرين تاني إيو مسيج كان أن ودنا إنا نقدمه أو أه دلك سوماليا دل جوبا أو حرقة أو محافظة هذا الدولة لهواي لما أنا في الجريكة لما أنا وحين كانوا أرنتا أو وياها ندب أي يتوب يخد بعض يسينا ووري موقف كده مش وتا نجت هاجيا وأنا موقف أو أي أردت هاي سئر أوجة تنزل أنا عن أم وقنن دل كانوا إن لسكسو تدخلوا أو مالا لسكسو قلقلوا أو قار لغا البوستو وحاس واقعي أنا سعوني إنها رروا أو شاني حد أنا موقف كان مرور بوان ماشاس فرين تاس إيان عالم كم نركسو جوغن عن لو إذا قينا هورا نقول لو إذا قينا لكن شركاس أو سوماليا أي فمين كتاي واجبنا إيكو تاي إلي كتاي بكشا إيان كتاي بقلينا قولة إيو محوا الدبلوماسي دحو بلا إيان كرزين يدهان دالك سوماليا وأدي دال مددير لباتي يو ظروف أدوكو سوي جري أو هالصبح بحيو الله قبح العالك مال لكن مال في عنا الأسوع ذا يولد الفدرال كان شغده وفي عنتها يولد دولة جد الشغده ذا آدي آد أي وفي عنتها علاقات الدولة لا بد هير دولة ذي دولة دولة ذي دولة الفدرال كان بحيان آد وهو ناسية وذا الشغلية وهو ناسنتهاي إن شاء الله تعالى ما دام أنت أن هاي سنة هاي وحا عن ربنا هدفك عن ربنا سيد تبير أيان وقارينا دي آدي آد أي وما سنتهين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا محجين أنا بعاته ورتيل كارلا دي مقدشو دولاد صوماليا ايا شاعدي انه عيدان مضاه لك بدل الدونا هولقال كا تميس لطاليها امنية قران كا والهايكا صوماليا حسين شيقا يشيقي انه عيدان مضاه اسكو داف صوماليا ايو اجانيب تافريكان ايه ايو لك بدل الدونا التميس حسين شيقا يشيقي ان اسكرتون ايو الالي الدونان كليا قوبة مهيم كا غار كان اقرو مضا ديارة دها او ايو هاد دوغوضا هاد الله انك الدريرا مقا عابستو ايو استانتيو رسميق ايه وحان ربيران بلشد سومالي اوشابو اتبس اتماق غيدي ايو دمان والاسو قبا قبيرا يا ديسمبر لبكون ايو ابر لباتن ايو كوليجيين وحا هاري دوانا اما جير دوانا ايداما مولتاي ناشنالا او ايني افريكاني هين انان 100% لهوبين لكن او بادنطا ايني افريكاني هين oo number aad u kooban ah oo loogu talagalay in ay xarumaha waaweyn oo magaalooyinka caasimadaha ee dowlad goboleedyada dalka iyo caasimada dalka ay wali qaab wardiya ah ay u joogaan oo horgal ku jirin qaybtaas waxay isla wada shaqayn doonaan ciidan Soomaali ah oo la lamaanan oo xiryaha ay isla joogi doonaan oo isla howlgeli doonaan oo si ay ciidanka Soomaalida ay tababarka iyo waayagnimada ay leeyihiin ay wala wareegaan ciidanka Soomaalidana ay hadhowti noqdaan ciidanka noqon doona
waxaaba key infrastructure kale yiraado ilaalintooda. طبعاً ضدًا سوماليا وحيب الفرجريني سيني دمان جداً كأي ولا بحال، لكن جوجتان كهي هذا فرق بدن وعالم كهي السفارة هذا فرق بدن وعاصمة ذهن كهول جلا هي هي أد يو إنتا أو أنصوص ليراد وهذا إذا ماذا أتمس إذا ماذا حوج ذلك السومالية تغير حق لوجستيكس كاسية أيها وحا صوب حري si ay u hawlgalkooda logistics-ka ay u fuliyaan inay u baahin yihiin ciidan ajnabi ah oo iyaga meelaha ay logistics-ka u yaalaan oo u badan garoomo diyaaradeed in maaratay ciidan ajnabi ah ilaaliyaan. Sidaas ayay dawladda Soomaaliya waxay ku ogolaatay qaab ku meel gaar ah ciidan ajnabi ah inuu sii joogo oo ciidan Soomaaliyeed lagu lamaaniyo ciidanka Soomaalida ku lamaanana inuu si tartiib ah markaas qaabka oo waardiyaha inay ugu wareegaan muddo sanad ku kooban wali magaceedina la isku raacin maaragtay tiradeedii wali la isku raacin laakiin baahidi ayaa soo baxday. Baahidi markii soo baxday ayaa hadda negotiation iyo wadahadal waxaa ku socda iyo qiimeynta kadib Iran maaragtay la dhameystiro magacii iyo tirada intaba between waxaan ku siin karaa waa between 3000 iyo 8000 number ah oo aan wali la hubin sida oo qiimeynaya socota oo qiimeyntaas aamin doonto waxyaabaha la ilaalinayo iyo sida loo ilaalinayo iyo waana badankoodu waa airportada ciidamadu Soomaalida looga daabulo logistics-ka iyo meelaha bases-ka ay ku leeyihiin hay'adaha caalamiga oo taageerooyinka aan laga maarmin Soomaaliya u haya. Sida noo fudud inay midowga Afrika uu joogo qaramada midoobay aad ayay complex u sii noqonaysaa howlgal caalamiya oo meelo fogfog go'aamada wax laga leeyahay ayay ka mid noqonaysaa. Nimankan Afrikaanka oo waqti dheer Soomaaliya taageeray oo aan isfahamsannahay sida loo wada shaqeeyo ayaa lagu soo koobtay. Laakiin haddii laga maarmi waayo qiimeynta haddii wax kale soo baxaan waa suuragal in ay wasaaradda walbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay sheegtay in u soo furanya adeeg biyo ka shahaadooyinka soo sawir ku ninka Fiiri Cabdiraxmaan Saciidi. Warqada ka batay wasaaradda walbarashada iyo tacliinta sare ee dawladda goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la sheegay in la ka wargeliyo dhammaan ardayda dhamaysatay dugsiga sare waan iyo fadaayaan in iyo helaan shahaadada iyo dugsi sarega inay shahaada biyooka u safar mu doona waan id sida koran lagu bilaabo maalinta sabtada ee 17 Febraayo 2024 walina adeeggun oo dalabowka iyo biyooka shahaadada dugsiga sarega lagu bilaabay bilado shal ee baydhow iyo afgooya. Sidoo kale ardayda hangudubtay dugsiga sarega waliba la faray in iyo qaadan shahaadada fasalka siyaadad ee dugsiga hoose dhexe taasaytii oo la fado in arday kasta uu sahaysada oo hangudubi dugsiga sare waliba sidoo kale warqad la sheegay shuruudo ardayga fado in uu sa dalbada shahaadada dugsiga sarega koo wayni uu sa in ardaygu uu sa lokoya aqoonsiga imtixaanka uu sa ka gali in ardaygu uu sa lokoya aqoonsiga imtixaanka uu sa gali oo asalka ah ama ID kaarka hadii uu isku dhumiyona aqoonsiga waliba la farayha in uu sa idaaya in uu sa ku dhumiyo aqoonsiga siyaasadeed ee dugsiga waana uu sa lokoya noqolka oo koobi ah in ardaygu uu sa lokoya lama sabar oo testaraga nooc baasaboorka ah saaso kale in ardaygu uu sa lokoya noqolka koobiga baasaboorka ah hadii uu sa aan lahaynna baasaboora waliba la fadayha in uu sa lokoya warqad dhalasho isugunaan ah ini ardayga oo ku yarayn da'da 17 waliba shahaadadu dalbado kore ardaygii iskuule ama waalidka ama walaalshe oo wada dokumenti daayo waa ardayga sayti Daraxmaan Saciidi wartel raadi bladka Muqdisho. Mareykanka oo sabiya 400 milyan oo dollar ah silanka taageera nabadda Soomaaliya maleefay kaaliyaha xuqayaha arimo banaanka ee Mareykanka ee Afrika iyabiya 400 kun oo milyan oo dollar silanka taageera
نبدأ كصوماليا. قادر محمد نور Deputy Foreign Minister Isaac Farah, Danat Brigade Commander Adrus, and Chargé Shane Dixon. To all distinguished guests here, all protocols observed. I am just delighted to be in Mogadishu on behalf of the United States to witness the signing of the Memorandum of Understanding just concluded between our two countries to construct up to 5 permanent bases for the Danat. The United States has provided more than $300 million over the past 3 years in direct security assistance designed to support your efforts to build a more peaceful Somalia. In addition, we have provided nearly $400 million to the UN assessments and for the UN Support Office for Somalia. The Danat Brigade is the centerpiece of America's ongoing security cooperation with Somalia. And the construction of these 5 new bases reflects our recognition of the success of our joint efforts to build a capable, professional, and accountable force. You'll recall that we reached an agreement in 2017 to recruit, train, equip, and mentor 3,000 men and women from across Somalia to enable you to develop an enduring light infantry capability within the larger SNA. The Danat Brigade has demonstrated its capacity to engage Al-Shabaab as a quick reaction strike force in battle, and it has maintained its clan-neutral character. Another distinguishing characteristic of the Danat Brigade is that the training on human rights and the rules of armed conflict have been received and applied by Danat units and individual personnel. This ceremony is very timely. Within the next several months, we look forward to reaching the 3,000 Danat personnel target set in 2017. The Danat is also being prepared to take over many of the essential functions required to sustain and grow the force, and it is already taking on greater responsibility for recruiting and training. While the United States affirms its commitment to remain engaged with the Danat, we are fully aligned with Somalia's objective of steadily taking over more responsibility for its own security. This memorandum of understanding for the construction of the bases reflects our confidence in the future of the Danat and the scale of our investment in Somalia's security. This is a bet on the Danat's future. We recognize that reliance on temporary and often inadequate camps hamper the Danat's preparedness and could represent an obstacle to the brigade's sustainability and growth. At the same time, the MOU lays out the respective roles and responsibilities of the United States and Somalia in building, maintaining, and sustaining the bases. Our shared goal is to have the SNA exercise full control over base operations when the facilities are completed, and the MOU provides the blueprint to do just that. To the brave Danat soldiers here today with us, as well as to your comrades in the field, I want to say, thank you. You are what we call the tip of the spear, the men and women at the forefront of your government's fight to liberate your country and degrade Al-Shabaab and establish full sovereignty. You have selflessly assumed great personal risk, and I want to make clear here today that we in the United States, and I know the Somali people too, are extremely grateful for your sacrifice. Your country looks up to you, and you should be proud. I also want to say that it was a special pleasure for me to recognize Colonel Iman, who currently commands the Somali National Army Branch for Civilian Military Affairs. You have made it your mission to help achieve a stable, peaceful, and prosperous Somalia. The honors you have earned today are very well deserved. I want to also highlight that Colonel Iman is one of many women serving in Somalia's security forces, and each of them deserves our respect and recognition. Thank you to you, Colonel Iman, and to all the women in the SNA for your selfless dedication. Mr. President, thank you for joining us here today in this happy celebration. We look forward to sustaining and deepening our work together on the Danat
and our shared goal of bringing greater security and stability to Somalia. Thank you. Wulutoodana sharaf tilahaana soo libahayna akhbaaraadka isin gudo ku gudda sin haddana ka dhawaada akhbaaraadka barnaanka dalalka Yurub oo xibno ka NATO oo lacagtiin ka badanayeen iyo kubiyan difaaca xogayaha gaashaanbuurta NATO ayaa sheegay in sanadkan uu sii yahay sanadkii dalalka Yurub ee xibno ka isbahaysiga oo iyo dhinaca difaaca oo dhinaca difaaca iyo lugadaagena biyo ka beesada aan ka badana tan iyo markii ururkaasay la aasaasi xogayaha NATO ayaa sheegay in dalalka Yurub guud ahaanba lacagtii ay deerasaa 780 bilyan oo dollarka iyo kubiyan dhinacaasi difaaca ilaa 18 dalah oo ka mid ayan 31 dalah oo xubno ka ayna isbahaysiga NATO ayaa la kubiye guud ahaanba qaranka la ka fadahaya in iyo deersiyan isbahaysiga NATO dal kasta oo xubno ka ah NATO ayaa la ka fadahaya in iyo difaacan ana la wadaagaan biyowka mid ka mid ah walxasaarowka guud ahaan dalkaasay amaba GDP guud ahaan way bantaa kaga gabeeyna warkii dhowr warteelka arlaadi ana muujinaa nabacato iyo sina dirir siyaasi maxamed iyo kaamirada in haay saudiya hasaari inta warkan qolato ina ku kulmo doono jamaa fayle.